guddiga joogtada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan ballaaran waxay la yeesheen wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliland iyagoo kala hadlay arrimo badan faahfaahinta warkaasi waxa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Oomaade guddiga joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland oo sii haya shaqadii golaweynaha inta uu fasaxa ku jiro ayaa xafiiskooda magaalada Hargeysa waxa ay kulan kula qaateen wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliland Farxaan Cali Haybe waxaana ay wasiirka wax ka weydiyeen shaqadiisa uu bulshada u hayo kulankaasi oo intii uu socday saxafadu ay dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo dhamaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland Xildhibaan Axmed Ducaale iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliland Farxaan Cali Haybe waxaana ay sharaxaad ka bixiyeen kulankoodaasi iyo waxa uu ku saabsanaa saaka waxaa halkan guddiga joogtada golaha wakiilada oo wakiil ka sii haya inta baarlamaanka ku xiran yahay fadhigeedii halkan saaka waxaa hor yimi wasiirada isaga sarreeya wasaaradda duulista hawada wasiirka iyo wasiirada dawladda runtii waxyaalaha aan ka wareysanay waxaa ka mid ah waa shaqooyin kaay u hayaan qaranka ay mas-uul ka yihiin dhinacyo badan baan wax ka weydiinay oo wareysi kala yeelanay qaarkoodna ay tahay inaanan miidiyaha hadda u bandhigin qaarna ay tahay inaanan u bandhigno runtii waqti dheer baan isla qaadanay oo dood dheer ayna dhex martay ku saabsan madaarada iyo siday u shaqeeyaan guud ahaan waddanka siday u shaqeeyaan iyo xaaladooda iyo arrimo fara badan baan iska wareysanay su-aalo badan baa xildhibaanadu ka weydiiyeen iyaguna su-aalahaasi ka jawaabeen wasiiradu waana uga mahadnaqaynaa inay yeedhmadii annagaana u yaadhnay si aan wax uga weydiino arrimo badan guud ahaan xilka ay u hayaan qaranka iyo gaar ahaan su-aalo badan oo dhex yimi mass media-ha oo ahayd inaan wax ka weydiino kuwaana way ka jawaabeen sida joogtada ee golaha wakiilada yeedhmada ay noo yeedheen iyo sida qiimaha leh ee xikmadda badan leh ee leh xijcelada qaranimadu ku jirta leh ee aanu isu xog wareysanay waayaha iyo duruufaha ku xeeran wasaaraddan garwadeenka ka ahay aniga iyo wasiirada dawladdu runtii waxyaalo badan baan ka wada hadlay oo wasaaradda ku taxalluqa shaqadeeda mudaharada howlaha hawada sare ee Soomaaliland iyo dabcan wada hadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliland ka dhexeeya hawada sare arrimaha mustaqbalka dhow soo socda ee ay ku tala jirto xukuumaddu ee ay doonayso inay wax kaga qabato inaynu la macaamilo adduunka oo aynu noqono dal furan waxyaalahaasoo dhammaan ka wada hadalay runtii faham wanaagsan baan aanu ka gaarnay oo runtii xog wareysina oo xog wareysu waana uga mahad celinayaa runtii sida qiimaha leh milgaha leh ee halkan aanu aqoonta ku dheehanayd ee aanu isu xogaal wareysanay waana ku mahadsan yihiin runtii waana soo dhoweynayaa runtii. Asalaamu alaykum.